kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada ogaal tv qodobada wararka ogaal tv maanta aad ku maqli doontaanna kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah sharciyaqaan cabdulqawi oo ka hor yimid xukunka ICJ kana hadlay khiyaanada ku jirta go'aanka ay gaartay maxkamadda adduunka cumar cabdirashiid oo jawaab culus siiya sheekh shariif sheekh axmed kana digay in farmaajo sameeyo odayaasha gurceel oo ka hor yimid ahlusunna una hanjabay sheekh shaakira jeneraal ka tirsan xoogga oo kashifay arrin qarsoon oo ka jirta muqdisho waxaa sidoo kale xog idinkaga heenaa jeneraal odowaa oo telefoonka kula xiriiray sheekh shaakir iyo dalab uu hor dhigay jawaabta sheekh shaakir uu siiyey taliye odowaa iyo xaalka oo sii cakirmay qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeenna haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalka fadlan isku day inaad sabskraib saarto laikta iyo sheerta adigoo gambaleelka furanaya si aad u rukumato wararka aynu halkan soo gelinayno mahadsanidin aan ku bilaawe sharciyaqaan cabdulqawi oo ka hor yimid xukunka ICJ kana hadlay khiyaanada ku jirta go'aanka ay gaartay sharciyaqaan cabdulqawi axmed yuusuf ayaa sharci darro ku tilmaamay in kenya loo xukumo bad aysan lahayn isagoona cadaalad darro ku tilmaamay go'aanka ay gaartay maxkamadda kaasoo soomaaliya ku heshay 95.5% baddii ka maqnayd cabdulqawi waa xubin sare oo ka tirsan 15-ka garsoore ee gaarta go'aanada maxkamadda ICJ wuxuu sidoo kale ahaa madaxweynihii ka horreeyey gabadha hadda xilka haysa oo u dhalatay Mareykanka taasi oo xilka la wareegtay Febraari 2021-ka qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay cabdulqawi in ICJ ay cadaalad darro ku samaysay Soomaaliya kadib markii ay go'aamisay in la qalloociyo xariiqada iyadoo Kenya u sharciyeysay xuduud badeedkii la isku haystay qayb ka mid ah muranka waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay doonaysay in cabirka xadka badda si toos ah loola dherereriyo xadka dhulka halka Kenya ay doonaysay in xariiqda la weeciyo wuxuu ku tilmaamay tilaabadan mid ka hor imaanaysa go'aanadii hore ee maxkamadda oo ahayd in Soomaaliya ay xuduuddeeda badda ku cabiran tahay dhulkeeda isla markaana xariiqda ay tahay mid toosan ICJ ayaa sheegtay in Kenya aysan haysan marin biyood kadib markii heshiis ay la gashay Tanzania ay ku weysay dhul badeed gaaraya 25,000 mayl baaxadda ay ku fadhiso badda lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa 100 kilomitir oo square ah cabdulqawi ayaa sheegay in go'aankii ay gaartay maxkamadda uu ahaa mid eex iyo cadaalad darro ah isla markaana ay ICJ si bareer ah oo sharciga baalmarsan u siisay Kenya bad aysan lahayn iyadoo marmarsiiyo looga dhigayo in cariiri ka soo wajahay dhanka Tanzania bad uga maqan jeneraal ka tirsan xoogga oo kashifay arrin qarsoon oo ka jirta muqdisho iyadoo dhowaan uu dagaal ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maamulka degmadaasi ay gudbiyeen dacwad ka dhan ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankii dagaalamaya gudoomiyaha degmada Kaaraan Ciise Maxamed ayaa warbaahinta u sheegay in labada sarkaal ee ciidamada ka amar qaata ay dhib badan ku hayaan shacabka degmadaasi arrintaas waxaa maanta ka hadlay taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga jeneraal axmed maxamed tareedisho isagoo sheegay intaasi ay been tahay in ciidankooda ka qayb ahaayeen dagaalkii ka dhacay maalmo ka hor Kaaraan waxa uu taliye tareedisho hoosta ka xariiqay inay jiri karaan gaadiid ciidamada isticmaalaan oo ku buufsan astaanta militariga balse aan shaqo ku lahayn jeneraal odowaa oo qadka taleefanka kula xiriiray sheekh shaakir iyo dalab uu hor dhigay taliyaha ciidamada xoogga soomaaliya jeneraal odowaa yuusuf raage oo gaaray dhuusa mareeb ayaa la soo sheegay inuu wado kulamo gaargaar ah inkastoo aan si cad loo ogeyn ujeedka galmudug taliyaha u tegay haddana xogta ay helayso ogaal t v ayaa sheegaysa in taliya odowaa uu isku dayayo sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen gaari dagaal oo ahlusunna ku qabsatay dagaalkii 2-7 ka hor ka dhacay deegaanka bohol jeneraal odowaa ayaa taleefoonka kula hadlay saacado ka hor hogaamiyaha ahlusunna sheekh maxamed shaakir cali xasan isagoo ka codsaday in gaarigii ciidanka dowladda ka qabsadeen u soo wareejiyaan iyadoo dhiilo colaadeed uu dhexeeyo dowladda oo garab siinaysa ciidanka daraawiishta galmudug ay wajahayaan ahlusunnada ku sugan gurceel xubno ka agdhow sheekh shaakir waxay sheegeen in aysan ka hadli karin waxay ku kala tageen sheekh shaakir iyo taliye odowaa oo taleefoonka ku wada hadlaya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu dagaal toos ah la galo ahlusunna si meesha looga saaro awooddooda iyo gurceel oo dib looga riixo dhanka kale sheekh shaakir oo siiyey taliye odowaa jawaab kadib dalab kaga yimid dhankiisa iyo xaalka oo sii cakirmay
waxa burburay qorshe wada hadal ah oo u dhaxeeyay hoggaanka ahlu sunna iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed General Odawa Yusuf Raage sida hore ugu soo daabateen warka Ogaal TV warbixinta aan uga hadlaynay codsiga taliyaha u diray Sheikh Shaakir wararkii ugu dambeeyay aan ogaanay waxay sheegayaan inuu fashilmay wada hadalkii dhexmaray Sheikh Shaakir iyo General Odawa Yusuf Raage Sheikh Shaakir oo aqbalay codsigii taliyaha xoogga ee ahaa in la soo celiyo baabuurka beebaha ah ee dawladda Turkiga ku saaciday ciidanka Soomaaliya ayaa haddana shuruud ay daba dhigeen Sheikh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in taasi beddelkeeda ay taliyo Odawa ka doonayaan 10 gaari oo ay ahlu sunna leedahay oo horey ay ugu wareejiyeen General Mas'uud maadaama ay sarkaalkaasi aqoon iyo ehelnimo hantidooda ugu dhiibteen ugu dambeyn waxaa ku adkaatay taliyo Odawa Yusuf Raage inuu wareejiyo baabuurtaasi maadaama ay gacanta ku hayaan saraakiilka tirsan qaybta 15-aad ee xoogga ayna qorqor toos u hoostagaan hadda waxaa la diyaarinayaa sidii awood loogu isticmaali lahaa ahlu sunnada ku sugan labada isbuuc ku dhowaad magaalada Gurceel iyagoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda la dareemayo ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo jawaab culus siiyay Sheikh Shariif kana digay in farmaajo sameeyo ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in Sheikh Shariif Sheikh Axmed ku wargeliyeen qaabkii is-afgaradka ula galeen dowladda Kenya 19 sano ka hor Cumar Cabdirashiid ayaa ka falceliyay hadal uu Sheikh Shariif kaga hadlay inuusan waxba ka ogeyn halka lagu saxiixay is-afgaradkii lala galay Kenya sanadkaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in Shariif uu wax ka ogaa go'aankii lagu ogolaaday is-afgaradkii lala galay kaasi oo wax ka bedelay kiiska dacwadda badda Sharmaake ayaa sheegay in qaabka uu u hadlay Shariif arinta is-afgaradkii la galay 2019-kii ay dhabaha u xaari karto arintaasi in madaxweyne farmaajo uu isna dafiro in uu wax ka ogaa kiiska lagu dhiibay 2017-kii Cabdikariin Sheikh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligaasi lagu wareejiyay dowladda Itoobiya inkastoo sanad kadib la sii daayay odayaasha Gurceel oo ka hor yimid ahlu sunna una hanjabay Sheikh Shaakir odayaasha dhaqanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka soo horjeestay joogitaanka ururka ahlu sunna ee magaaladaasi waxayna sheegeen in Sheikh Shaakir uu ka diiday kulan ay ka dalbadeen si ay ugala hadlaan xaaladda cakiran ee magaalada Gurceel odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa cod dheer ku sheegay inaysan aqbalin xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Gurceel oo sida ay sheegeen hadda noqotay dhufays ciidan sidoo kale dadkii shacabka ahaa ayay odayaashu sheegeen inay isaga carareen magaalada Sheikh Shaakir xiriirkiisa ayaan raadinay in badan ayaan isku daynay annagoo 15 odayaashii dhaqanka ah ayaan maanta iridii gurigiisa muddo hal saac ah taagneen waxaan isku daynay inaan la kulanno oon kala hadalno xaaladda magaaladan dadkii shacabka ahaa ay ka barakaceen balse waa nagu dhageystay la kulankeena waa diiday Sheikh Shaakir ma aqoon yaride gadaal u fiiri waxa nagu dhacaya adigu guri qurxoon ayaad isaga jirtaa laakiin shacabkii Gurceel guryahoodii ayay isaga carreen ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha oday kale ayaa yiri odayaashii magaaladeena annaga ah mana aqbalayno xaaladda hadda ay Gurceel ku sugan tahay naga bixiya ciidamadan qax kuma sii jiri karno dagaalna uma baahnin ahlu sunna ha isaga baxdo Gurceel odayaasha qabtay shirkan jaraa'id ayaa ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega Gurceel waxayna sheegeen in Sheikh Shaakir aysan ka yeeli doonin in magaaladooda uu dagaal ku dhex galo oo fulin colaadeed uu ka dhigo toos ayaan u beegsanaynaa Sheikh Shaakir naga dulqaad Sheikh ciidankaaga aad la soo gashay magaalada haddaad diido meeshan dad ayaa dega waana ku jawaabi doonaa insha Allah ayuu yiri oday kale waa hagaag daawadayaal intaasi ayaanu ku soo afmeerinaa wararkii aad kala socoteen Ogaal TV haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato fadlan isku day inaad subscribe saarto.